kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doono dil naxdin leh oo loo geystay haweeney xaamilo ah iyada oona aan qabil loogu dilay, gabadhaasi xaamilada ahayd qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidaba ka baxsan. Hadalhayn badan oo ka dhalatay arrinkaasi ayaan muuqaalkan in kugu soo gudbin doonaa. Guddoomiyihii degmada Daynila Maxamed Abuukar Jacfar waxaa maanta loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11-aad ee dalka, doorashadii uu ku soo baxay ayaan falanqayn doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona askar ka tirsan ciidamada dowladda oo Al-Shabaab ku dileen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children waxay ku baaqday in dib u eegis lagu sameeyo xukun maxkamadeed oo ay Puntland ku riday carruur ka yar da'da qaangaarka oo lagu eedeeyey shabaabnimo, iyadoona dowladda Soomaaliya hore war ay ugu soo saartay Save the Children na bogaadin ayay ugu dartay. Wararkii ugu dambeeyey ee xukunkaasi ku aadan ayaad daawan doontaan. Soomaali ka tirsan gaadiidleyda xamuulka ee dalka Kanada oo iyaguna doonaya in loo furo xadka u dhexeeya Kanada iyo Mareykanka, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida dalkaasi ayaad ku daawan doontaan. Wararka dibadda ee aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Mareykanka oo lacag Afghanistan ka xayiray ku bixinaya dacwadaha dadkii ku waxyeeloobay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Mar kale, kulanti wanaagsan haddii ay tahay daawade. Marka ay kugu horreysay aad soo booqato tubta wararka, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, like gareyso muuqaalkan, sharena tiraahdo mahadsanid. Wararka aan ka helayno deegaanka Kaxandhaale oo gobolka Galgaduud ka tirsan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay haweeney ka mid ahay dadka deegaanka xilli ay la joogtay xoolo ay ilaashanaysay, sida wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Kaxandhaale oo warbaahinta la hadlay ayaa ku waramay in rag hubaysan oo maleeshiyo beelada ay dileen haweeneydan oo ahayd xaamile, iyaga oo ku furay rasaas tira beela, islamarkaana sababtay in goobtii ay ku geeriyoota. Allah u naxariistay marxuumaddan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac oo ahayd haweeney xoolo dhaqata ah, waxaana goobta uu falka ka dhacay tegay qoyskeeda oo halkaasi ka qaaday meydka lana geeyey magaalada Gilinsoor. Dilka loo geystay, Allah u naxariistay marxuumad Hodan Cabdi Jaamac, ayaa waxaa la tilmaamay inuu salka ku hayo aana qabiil, islamarkaana waxaa ragga dilay ee maleeshiyaadka ahaa ay horey u sii dhaawaceen haween kale oo iyaguna xoolo dhaqata ahaa, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Madaxda Gilinsoor iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in falkan dhacay uu ka fog yahay diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida, uuna keeni doono falal kale oo kan ka sii fool xun haddii aan maamulada deriska ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida aysan arrinkani soo faragelin. Dhacdadan lagu dilay haweeneydan xaamilada ah ayaa waxaa maanta aad looga hadalhayaa deegaanada Kaxandhaale iyo Gilinsoor ee gobolka Galgaduud, iyadoona guud ahaanba Soomaaliya arrinkan aad looga hadalhayo, waxaana xusid mudan in dhacdadan iyo kuwa lamid a hore ay uga dhaceen dhulka Soomaalida, hase ahaatee ay aada ugu yaraayeen. Soddonkii sano ee lasoo dhaafay oo ay Soomaalida isu dilaysay reerareero, inta badan ma aysan dhici jirin haweenka iyo carruurta ka yar da'da qaangaarka in loo dilo aana qabiil, hase ahaatee sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo kordhayay dhaqamo ka dhan ah midka suuban ee Soomaalida, iyadoona haweenka iyo carruurta ka yar da'da qaangaarka loo dilayay aana qabiil. Arrinkan ayaana laga cabsi qabaa in laga dhaxlo midkan ka sii xun oo ah dadka maadada brimageedada iyo dadka da'da ah in aana qabiil loo dilo. Dhinaca kalena, wararka la xiriira doorashada golaha shacabka dhanka maamulka Galmudug, haddaynu eegnana doorashada kursiga sumadiisu tahay 25 ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee dowladda Soomaaliya ayaa goor dhaweyd ka dhacday magaalada Dhuusamareebe, caasimadda maamulka Galmudug. Doorashada kursigan oo ay ku tartameen amaba ay ku tartami lahaayeen laba murashax oo kale ah, Xasan Cali Cismaan iyo Maxamed Abuukar Jacfar oo ah guddoomiyaha degmada Daynil ee gobolka Banaadir, waxaa inta aysan bilaaban doorashada tartanka ka haray murashax xildhibaan Xasan Cali, sida wararku ay sheegayaan. Guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ku guuleystay oo ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay 25, islamarkaana waxaa lagu codeeyey hab gacantaaga, isagoona helay 100 cod, hal qof oo keliya ayaana diiday mana jira wax ka aamusa, sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Guddiga doorashada maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay natiijada doorashada kursiga tirsigiisu yahay 25 ee golaha shacabka ayaa sheegay inuu guuleystay guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar, uuna ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkan, xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka 11-aad waxay u badan yihiin
xubno qabqablayaal horay u ahaa iyo kuwa saraakiil ciidan ay sidoo kale kuwa ka mid ahaa maleeshiyaad sannadihii ugu dambeeyey muqdisho dagaalo ka geystay amaba 10 sano ee ugu dambeeyey. Guddoomiye Abuukar Jacfar ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa xildhibaanada ugu saameynta badan ee baarlamaanka ka soo gala dhinaca Galmudug, iyadoona hore halkaas loogu doortay Yaasiin Farey dhowaana la filayo, Cabdulaahi Kulane iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan saraakiisha dowladda Soomaaliya in halkaas ay ku soo baxaan. Baarlamaanka 11-aad ee dalka ayaa saraakiishii ugu badnayd ay ku soo biiri doonaan, waxaana la rumaysan yahay in baarlamaankan uu ka duwanaan doono baarlamaankii 10-aad ee waqtigiisu idlaaday. Markana shabeellaha dhexe haddaynu eegnana, rag hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa weerar ay ku qaadeen bar kontrol oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya. Waxay ku dileen 2 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya sida wararka ay sheegayaan. Weerarkan oo dhacay saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo gaaray ciidamo ku sugnaa barta kontrol ee la weeraray, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan 2 askari oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhintay weerarkaasi ay soo qaadeen Al-Shabaab, waxaana qoraal lagu daabacay baraha bulshada internetka ee shabaabku ay ku leeyihiin ay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi. Sidoo kale shacabka ayaa intaasi waxa ay ku sii dareen in horay ay u qaateen shabaabku 2 qori oo nooca darandooriga u dhaca ah amaba qoryaha AK-47 ah oo ay ka furteen askartii ay dileen sida ay sheegeen. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga roon gobolkaasi, waxaana mararka qaar ka dhaca dagaalo ay soo qaadaan ururka Al-Shabaab. Markana hay-adda badbaadada caruurta ee Save the Children ee fadhigeedu yahay dalka Britain ayaa ku boorisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in jimcihii lasoo dhaafay ay soo farageliso dhallinyaro ay xukun ku riday maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo qaybta maamulka Puntland oo lagu haystay in dhallinyaradaasi ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab. Wiilashan waxay mudan yihiin in la siiyo fursad dhaqan celin ah, waxaanan ku boorinaynaa dowladda inay xaqiijiso cadaaladda, ayaa lagu yiri warka soo baxay Save the Children. Hay-adda badbaadada caruurta ee dunida ayaa sheegtay in go'aanka maxkamaddan uu horumarinayo in go'aankan maxkamadda uu jabinayo axdiga qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta, kaasoo ay Soomaaliya ansixisay sannadii 2015. Sida laga soo xigtay Amnesty International, 6 waddan ayaa xukun dil ah ku fuliyey dembiilayaal aan weli qaan gaarin tan iyo 1999. Dalalkaasi waxaa horkacaya Iran, Nigeria, Pakistan, Sacuudi Carabiya, Maraykanka iyo Yemen, iyadoona Soomaaliya haatan looga digay in caruur ka yar da'da qaangaarka la maxkamadeeyo. Dhinaca kalena, haddaynu eegnana, dad tiro badan ayaa loo diiday in ay go'aan maxkamadeed lagu soo afjaro dibadbaxyo hore gobolka Ontario ee dalka Canada uga dhacay. Dadkan oo ay ku jiraan gaadiidley Soomaaliya islamarkaana ka shaqaysta kuwa xamuulka qaada ayaa dibadbaxyadani qayb ka ahaa. Dowladda gaadiidka xamuulka ee ay doonaysa in meesha laga saaro daraawaladan gaadiidka xamuulka ah ayaa doonaya in meesha laga saaro dhammaan xayiraadaha la xiriira cudurka COVID-19 oo qalqal geliyay nolosha qaybo badan oo ka tirsan caasimadda waddankaasi Ontario. Soomaali badan oo ka shaqaysata gaadiidka xamuulka ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda in xayiraado ay ka qaado, islamarkaana la furo xadka ay wadaagaan dalalka Canada iyo Maraykanka oo ay si joogta ugu safri jireen. Soomaalidan ayaana ka codsaday labada dal in ay hoos u dhigaan xayiraadda xanuunka COVID-19. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay bixiso lacag dhan 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo Afghanistan ay ka xayireen dalkeeda si magdhow lagu siiyo dad ay waxyeello soo gaartay. Washington ayaa lacagtan xayirtay markii Taalibaan talada dalkaasi ay la wareegtay sanadkii hore, laakiin waxaa cadaadis ka saaraya sidii ay u heli lahayd xal lagu isticmaali karo lacagtan iyadoo aan loo gaangelin mintidiinta. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa cambaariyay tallaabadaas, waxa uuna ku tilmaamay tuugannimo, iyadoona Taalibaan ay xaq u lahayd lacagtaasi sida uu sheegay afhayeenka u hadlay Taalibaan. Hase ahaatee, Maraykanka ayaa Taalibaan lacagtan ka xayiray isagoona ku tilmaamay inay u adeegsan karto falal argagixisanimo. Lacagta oo xayirnayd ayaa markii madaxweyne Biden si rasmi ah xayiraadii ay ugu qaadiyey, waxaanu faray hay-adaha maaliyadeed ee Maraykanka in lacagtan lagu shubo akoon lagu furo bangiga dhexe ee waddanka Maraykanka. Lacagtaas oo 2 bilyan oo dollar oo ka mid ah lagu hayo Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo meelo kale oo dunida ka mid ah. Jimcihii shalay ayaa sarkaal sare oo ka tirsan
maamulka Mareykanka sheegay in sanduuq gaar ah oo cid gaar ahi maamulayso lagu shubi doono $3.5 milyan si loogu buuxiyo howlaha gargaarka degdega ay u baahan yihiin dadka Afghanistan, iyadoo isla markaana laga hortagayo in faa'iidadu toos u gaadho Taliban. Lacagtan inteeda kale ayuu sheegay sarkaalkaasi inay Mareykanka ooli doonto oo lagu bixin doono kharashka kaga baxay maxkamadaha ay dacwadaha ka wadaan dadkii markaana ahaa dibbanayaal. Sannadii 2010 ayaa qiyaastii 150 qoys oo dadkoodu lagu dilay Afghanistan dacwada ka gudbiyeen, iyadoona lacagtan magdhow ahaan dadkaasi loo siin doono. Inkasta oo dadka qaarkood durba ku doodayaan in ay xaq u leeyihiin inay lacagtaasi helaan, haddana waxaa ka horreysa in maxkamadda ay go'aan ka gaadho dooda ah in la siiyo lacagtaas iyo in kale, sida uu aqalka cad sheegay. Maxamed Naciim, oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Taliban, ayaa gadar jimcihii qoraal uu Twitterka ku baahiyay ku sheegay in qabsashada lacagta uu leeyahay bangiga dhexe ee Afghanistan ay tahay tuuganimo. Taliban waxay horey uga digtay in haddii lacagtaas la soo celin waayo ay taasi keeni karto dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dadka dalkaasi ay saameyn ku yeelato. Dhaqaalaha Afghanistan hoos buu u sii dhacaya. Intii ay Taliban qabsatay wax ka badan 79% markii la gaaro sanadka 2020, ayaa horey u yiri khabiir ka tirsan maaliyadda waddanka Mareykanka. Si kastaba, Afghanistan ayaa dhaqaale la'aan wajahaysa tan iyo markii ay gacanta ku dhigeen kooxda xagjiriinta ee Taliban bartamihii sanadkii ina weydaartay ee 2021.